حقا عروس الله جه لي مدحونا مملكة سومنيلان موسي بيحي أقوس وين قليه دم عيسي كؤادنا قبل ده إسسي قاتمو حلي او دياري قرشة او وده هذا الله كله قلي كرهو قان كسر اي قاتمو استيد دولة فدرال كسوماليا او تطبب بلاد او دياري سي انك بدنشن ايو طبانكون او اسكري دقال كردنكا كوحدة لشباب اي كسعوني قبل بدن او كمي ده دلكا gurmadkii ugu weynaa kooxda al shabaab oo u muuqda mid la kala jiray guutada gumac oo la soo bandhigay iyo xogta magaalooyinka ay ku wajahan yihiin qabashadeeda xog culus oo laga helay kooxda al shabaab oo hubeynaysa dadka shacabka ee degmada Ceelbuur iyo xabsi ay dhigtay odayaal ka hor yimid gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka Sacdiye Yaasiin oo su'aal ka keentay dagaalka dawladda ee ku aadan musuqmaasuqa qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biir daawaday haday tahay markii ku goreysay aad soo booqatay channelka sidoo muruli balkan kala socota wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xog culus ayaa laga heliya madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi oo quus weyn geliyay damacii uu kala ahaa in mar kale ee dib u maamulo gobolada SSC Qaatumo kuwaasi oo dagaal adag uu la galay dadka deegaanka SSC Qaatumo muddo ku siman 7 bilood halkaasii oo ilaa yahaatan ay isku hor fadhiyaan ciidamada dadka deegaanka SSC Qaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Soomaaliland Muuse Biixi ayaa rajadiisa qoos galiyay kadib markii dadka deegaanku ay doorteen madaxweynaha iyo ku xigeenka maamulka Qaatumo State taasi oo ka dhigan in maamul awood badan halkaasii laga yagleelay Muuse Biixi ayaa sida la sheegay si weyn waxa uu uga falceliyay kadib markii doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka maamulkaasi halkaasii ay ka dhacday Muuse Biixi ayaana aaminsanaa in awood iyo dagaal uu dib ugu soo celin karo gacan ku haynta deegaanada SSC Qaatumo. Muuse Biixi ayaa isku dayay in doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee hoggaanka sare uu joojiyo isaga oo lacagihii ugu badnaa soo geliyay deegaanada SSC Qaatumo. Lacaga fara badan ayaa gacanta lagu dhigay, taasi oo raggii waday ee sheegeen in la doonayay in la gaarsiiyo saraakiil iyo sidoo kale dad ka mid ah SSC Qaatumo si loo joojiyo doorashada halkaasii ka socota. Isku day walba oo Muuse Biixi ka lahaa hoggaanka doorashada SSC Qaatumo ayaa halkaasii ku guul dareystay. Muuse Biixi ayaa isku dayaya xilligan in uu qaado tallaabooyin kale oo wadahadallo kula galayo hoggaanka sare ee SSC Qaatumo. Muuse Biixi in uu tallaabadii dagaalka mid ka duwan qaado xogaha ayaa sheegaya in ay soo dedejiyeen dhowr arrimood. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi ayaa qaaday tallaabo ka duwan mid dagaal ah isaga oo toddobaadkan xogaha culus ee laga helay ay sheegayaan in uu qaaday tallaabo ka duwan taasi isaga oo doonaya in wadahadallo uu la galo hoggaanka sare ee SSC Qaatumo isaga oo ciidamadiisa inta ugu badan kala baxaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa xogu waxay sheegayaan in daad guraynta ciidamadaasi uu bilaabayo dhammaadka bishan Agoosto isaga oo geynaya halka loo yaqaano Oog oo ah halkii ay dalbadeen hoggaanka sare ee dhaqanka SSC Qaatumo si wada hadallo ay u galaan maamulka Qaatumo State iyo maamulka Soomaaliland. waxaana Muuse Biixi uu xilligan yahay mid aqbalay dalabkii garaadada dhaqanka ee ahaa in ciidamadiisu halkaasi kala baxo. Dhanka kale, tana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 7 bilood u diyaarisay in ka badan 15,000 oo askari dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee abaabulkiisa uu ka soconayo gobollo badan oo ka mid ah dalka. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Doodisho ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaar garow xoogan ku jirtay 7 bilood ee lasoo dhaafay si loo wajaho wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
todobadii bilood ee la soo dhaafay waxaa lagu jiray diyaar garow in ka badan dadka waxay isweydiinayeen dawladda halkee ku maqan tahay dagaaladii dib u xoreynta miyay istaageen dagaalada dib u xoreynta mi istaagin ee waxaa lagu jiray diyaar garow ayuu yiri wasiirka wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay in haatan la diyaariyay isla markaana la qalabeeyay ilaa iyo 15,000 askari oo ka qayb galaya dagaalka culus ee ka dhanka kooxda al-shabaab maxamed axmed sheekh cali doodishe oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in ciidamada ay hadda aadeen furimaha dagaalka si ay u soo afjaraan dagaalyahanada kooxda al-shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a gobollada galmudug hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda al-shabaab kaasi oo ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka si kastaba madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada ayaa haatan ku sugan gudaha magaalada dhuusamareeb oo uu joogo arrimo la xiriira hagidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka galmudug dhanka kaleetana gurmadkii ugu ballaarnaa kooxda al-shabaab ayaa u muuqda in markan la kala jaray dhadhaqaaq ballaaran ayaa ka socda gobollada dhexe iyadoo lasoo sheegaya in uu culays weyn u keenay dagaalyahanada kooxda al-shabaab ee ka howlgala gobolladaasi isla markaana uu u muuqdo mid meesha ka saaray gurmadkii ay ka heli jireen dhanka gobollada koonfureed wararka laga helayo deegaanada ay ku sugan tahay kooxda al-shabaab ee gobollada galgaduud iyo mudug ayaa sheegaya in aanu dhadhaqaaq aana badnayn ka jiro halkaasi goobaha ay kooxda al-shabaab kaga harsan yihiin deegaanada galmudug wararka ayaa intaasi ku daraya inaanu jirin wax gurmada oo ilaa iyo haatan al-shabaab uga yimid dhinaca gobollada koonfureed taasi oo loo aanaynaya ciidamada oo isku ballaariya xadka gobolka galgaduud uu la wadaago gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe iyaga oo ka badin qaba weerara dhanka cirka ah dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa horaan cududooda isugu geeyey deegaanada hoostaga magaalada ceelbuur si halkaasi uga difaacaan gacan ku haynta magaalada ceelbuur al-shabaab ayaa la sheegay inay dhufeysyo waaweyn ka samaysteen deegaanada kale ah webxo iyo coos weyne oo lagu tilmaamo difaacyadooda hore oo ay ka difaacayaan magaaladaasi ciidan xoog leh oo lagu diyaariyey deegaanada galmudug ayuu yoolkoodu yahay in ay ku dhaqaaqaan bariga gobolka galgaduud iyo koonfurta gobolka mudug si halkaasi ay uga saaraan dagaalyahanada kooxda al-shabaab goobaha ay ciidamadu ku adkaato in ay ka gudbaan ayaa la filayaa inay dhanka cirka ah ka taageeraan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah oo door muuqda ku yeelan doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa mar sii horeysa sheegay in maalmaha soo socda uu bilaaban doono howlgal wada jira oo kooxda al-shabaab lagaga saaraya deegaanada ay baaqiga kaga yihiin gobolka galgaduud iyo sidoo kale mudug dhanka kaleetana ciidanka guutada gumac ee xoogga dalka ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ciidamada ee jeneraal gordon ee magaalada muqdisho xilli uu shalay booqanayay taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal ibraahim sheekh maxuddiin cadow guutada gumac ayaa garab ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka eritriya horaana dalka dib loogu soo celiyey ciidamadan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey degganaa xerada jeneraal gordon ee degmada hodan ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan loogu tala galay in ay ka howlgalaan daanta galbeed ee gobolka hiiraan oo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ay ka maamulaan qaybo ka mid a gobolka hiiraan ciidamadan ayaa la howlgeli doonaa ciidanka qaybta 72-aad xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee macawuusleyda oo lagu diyaariyey deegaanada dhacajiinka webiga laga soo bilaabo minbalad weyn halgan buulo barde ilaa iyo jalalaqsi ciidamadan ayaa lagu wadaa inay dhowaan ay ka gudbaan biyaha webiga iyaga oo barbar socon doona ciidamada kale ee lagu abaabulay gobolka shabeellaha dhexe ee ujoodkeedu yahay in al-shabaab ay ka saaraan dhinaca galbeed ee gobolladaasi shabaab ayaa hir shabeelle ka haysta deegaano dhaca galbeedka labada gobol ee hiiraan iyo shabeellada dhexe.